waxa maanta la bilaabay dhismaha wadada isku xirta magaalada Hargeysa ilaa iyo Kalabeer jidkan oo dhererkiisu yahay 60 km waxa la dhisay sanadkii 1980-kii intii ka dambeysana waxa soo gaaray jidkaasi burbur aad u xoogan waa mid ka mid ah jidadka ay shilalka ugu badani ay ka dhacaan deegaankaasi Sadiiq Maxamed Burmood ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa waxaan ku suganahay haatan jidka kumeelgaarka ah ee la banaynayo oo la sii isticmaali doono gaadiidku isticmaali doonaan muddada la sameynayo wadadii laamida ahayd ee horay u isticmaali jireen taas weeye waa laamidii la isticmaalayay ee haatan dib u dhiska lagu sameynayo shilal badan ayaa ka dhici jiray sanadkan oo kaliya ta booliisku waxay sheegeen in 3400 oo shir Soomaaliland ay ka dhaceen 216 qofna ay ku dhinteen wadadan ayaa ka mid ah goobaha ugu daran ee warbixinta ciidanka booliisku ay sheegtay haatan waxa la ku suganahay goobta oo ila jooga maareeyaha wakaaladda wadooyinka bal maareeya waxa ii sheegtaa hawsha sida ay u soconayso samaynta wadada bismillah allahumma salli ala sayyidina maxamed wadada waxa weeye waa wado sidaad ogtahay waxay u dhaxaysaa waa Hargeysa Kalabeer mashruucani waxaana la saarayaa roog bidmilla hadda waxaanu taaganahay wadadii kumeelgaarka ahayd baanu kasii shaqaynaynaa iyo inaanu banayno geedgooyin oo garbaha wadada laga shaqaynayo si jaans loogu helo oo si fiican loo dayactiro marka maareeyay kharash intee leeg baa ku baxaya yaase bixinaya kharashka ku baxaya waxa weeye waa 4 milyan ilaa iyo 100 badada waxa bixinaya 300 iyo maalintii 3 milyan iyo 600 dawladda Jarmalka ayaa bixinay soo GIC soo marisay iyo EU-da lacagta kale 110 weeye waa 407 waxa ku darsay dawladda Soomaaliland oo naga wakiilnahay hay'ad ahaan bal waxaad noo sheegtaa muhiimadda ay leedahay in wadadan la hagaajiyo sidaad ogtahay wadadani waa wadada qaybta ugu weyn ee qaybta ugu muhiimsan ee xiriirisa magaalada madaxda ganacsiga Soomaaliland ilaa Berbera waa qaybta ka bilaabanta Hargeysa ilaa iyo Kalabeer waxa kale oo xiriirisa galbeedka waxa isku xidha gobolka Awdal iyo Hargeysa wadadu waa wado halbowle oo dhibaatooyin badan ay dadka ka soo gaareen oo muhiim ah in la dayactiro mar aanu hadda 2 bilood qiyaasnay oo kaliya ilaa 12 shil ilaa 13 shil baa ka dhacay dhowaan ayuunba xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay wadadan in gaadiidka yaryar ee raaxada ah ee dadku ay kiraystaan aanay mari karin iyagoo ku sababeeyay in shilal badan oo ka dhaca ay qayb ka yihiin Sadiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa